daawada yaal meel kasta aad joogtaan salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu waxaan ku sugannahay germany gaar ahaan kasl warbaahinta aad nagala socotaan daawadayaal waa aljazira news soomaali aniguna dabcan waxaan ahay shini madax waxa soo badanaya dhallinyarada geyga soomaaliyeed oo dhan in ay ku xaragoodaan oo gacmahooda ay gashtaan calanka soomaalila waa sida ay dhallinyaradu u badan yihiin gudaha iyo dibadda arrintaas ayaanu maanta waxnu weydiin doonaa daas oo ka mid a dhallinyarada soomaaliyeed ee ku nool magaalada kasl daas marka hore kusoo dhowo aljazira news soomaali bismi illahi raxmaan raxiim shiina waan dhowahay waan salaamayaa dhammaan bahaweynta aljazira iyo adigaba waa mahadsan tahay su-aal yaroo kooban bar mareen ku weydiino gacanta bidix waxaa kugu jira calanka somalilan dhallinyarada inta badanna dabcan waa ugu jiraa waana waxata soo badanaya haddaan adiga ku weydiiyo macalamaanta kale buu ka qurux badan yahay oo waxaa u sidataa qurux mise waxaa u sidataa waxyaalo kale oo somalilan baa waxaa leedahay waxaa muujinaysaa inay isdoortaan oo nabadgelyo iyo kala dambeyn iyo ammaan iyo maamulada kale ay dheer tahay bal waxa aad u xiratay bal nala wadaan bismi illahi raxmaan raxiim shiina horta calankan waxaan u xirtay haddii aan kuu sheego horta niyahow dadyow badan oo waxaa jira soomaali ah oo xirta calamada kenyaanka amerikaanka ama zimbabwe aduu afrikada ama etoobiyaanka markii laga yimaado calamadaas jamhuuriyadda somalilan waa dowlad dariskeena anigu waataan aaminsanahay shaksiyan dadyow qaarkood waxay aaminsan yihiin dee lama ictiraafin maamul ay tahay adigu sidii maamul goboleedkii oo kale soomaaliyaana u dhashay jamhuuriyadda soomaaliya anigaa soomaaliya markii tan calanka jamhuuriyadda soomaaliya laga yimaado calanka aan isleeyahay waad xiran kartaa waa calanka jamhuuriyadda somalilan sababto ah waa dhul soomaaliyeed waa dad soomaaliyeed waa dowlad jamhuuriyadda dowlad iska laakiin miya laba ictiraafin oo ictiraaf ma haysato marka maxaa aduu leedahay waxyaalaha aad waxaan rabnaa aad u xiratay ma waxaa leedahay war somalilan ictiraafkeeda hala siiyo mise qurux baa u xiratay horta shiinow horta baahi aniga iga timi baan u xirtay iyo rabitaan aniga iga soo go-ay ma garad waxaad arkaysaa markii aad haddeer dhallinyarada soomaalida kale oo aad aragtid markii ay gacantan kugu arkaan alla waxaad xiran tahay somalilan maxaa kuu geliyey somalilan ma israa'iil baa miyaysan dad soomaaliyeed ahayn miyaanan calankooda la xiran karin waa dadka maanta iigu xiga dad xaqiiqda markaan ka hadlo markii laga yimaado soomaaliya iyo deegaanadan anugu kasoo jeedo ma fahanti marka niw xaragana uma xiran laakiin qadiyad aan aaminsanahay somalilan darnimadeeda ayaan u xirtay xaqiiqada taasa